iyadoo dhowaan uu madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland mudane axmed maxamed islaan axmed madoobe uu ku dhawaaqay go-aan ah inuu gogol labadeed dhigi doono magaalada kismaayo taasi oo la xiriirta dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira dib markii ay isku khilaafeen siyaasadda arrimaha dibadda shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland ayaa soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland mudane axmed maxamed islaan axmed madoobe waxayna sheegeen in go-aankaasi ay muhiim u tahay hannaanka geedi socodka nabadda iyo dowladnimada aad u dhexeyso waa nin mar walba u taagan ama waa madaxweynaha keliya oo mar walba u taagan inuu khilaaf bixiyo conflict soo dhexgalo ama dowladda dhexe ama dowladyada hoose marka aad baan u soo dhoweynaynaa ka dhallinyaro ahaanna waxaan filayaa waa aragti fiican go-aanka rasmiga uu qaatay madaxweyne madaxweynaha dowladda maamulgoboleedka jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe waa go-aan nabadoonnimo waa go-aan loo baahnaa waxaan wax badan ka walaacsanayn ama aan bulshada reer jubbaland ay isdhahayeen muxuu ka istaagi karaa mowqifka uu qaadan karo madaxweyneheenna rasmiga xaqiiqatan hadda wuxuu qaatay go-aan masiiri ah oo ummadda soomaaliyeed oo dhan dan u ah runtii fikir ahaanteyda waxaan u arkaa arrin ahmiyad weyn u ah ummadda soomaaliyeed arrin ahmiyad weyn u leh ummadda soomaaliyeed inay tahay ee goldhiga uu ku baaqay madaxweynaha axmed maxamed islaam waxaan isleeyahay waa aragti wanaagsan aadna u dhiirigelisa haddaan nahay da'yartii dalka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan isleenahay khilaaf aad macnaha maalmahan ka yarma muuqday ka jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada qaar ka mid ah in madaxweyneheena madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam uu kismaayo gogol dhigo looguna xalinayo khilaafka isaga ah runtii waa arrin aad noo farxadgelisay ana isleeyahay way habboon tahay in sidaas oo kale muxuu ahaa loo abaaro fikir wanaagsan wey aad baanan ugu faraxsanahay ka dhallinyaro ahaan marka ugu horeysa magaciiga khadiija axmed ibraahim waaye waxaan aad u taageersanahay madaxweynaha fikirka uu soo jeeday oo ah mid muhiim ah loogana baahnaa maadaama maamul goboleedyada iyo dowlad federaalka ay isku dhacsan yihiin maamul goboleedka keliya maxay ahayda dowlad federaalka heshiiska le uu yahay jubbaland waxaan aad ugu faraxsanahay inay fidiso gogol nabadeed haddaan nahay aqoon-yahanada soomaaliyeed gaar ahaan aqoon-yahanada reer jubbaland anoo ku hadlaya magacooda guddoomiyaha aqoon-yahanada reer jubbaland aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa kala soo jeedinta uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe oo run ahaantii ah nabadoon soomaaliyeed taladaas uu soo jeediyey ah in laisku keena dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedada si looga arrinsado awoodaha iyo kala xadidiitaanka waxa u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedada gaar ahaan arrinka la xiriira xiriirka arrimaha dibadda iyo awoodda ay leedahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waa ku faraxsanahay in madaxweynaha uu gogol u dhigo maamul goboleedyada waana soo dhoweynaynaa waa arrin wanaagsan in la wada hadlana waa arrin muhiim ah oo wadaxaajiyad wax walba lagu dhameeyo wallaahi waxaan u arkaa inuu fakar wanaagsan uu yahay madaxweynaheenna fakrada weligiisba horta maan dhihi karno fakar xunuu keenay wuxuu ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ninka ugu fakarka fiican kismaayona weligeed waxay ahayd hooyadii nabadda waa meesha ugu horreysay ee soomaaliya dib u heshiisiin laga furay marka haddana waa aadaan ugu faraxsanahay madaxweynaheenna oo ahaa madaxweyne nabadeed aabbaha nabadda soomaaliya u ahaa aadna waa ugu faraxsanahay fakarkiisa saniimka ah waana soo dhoweynaynaa arrintaas madaxweynaha jubbaland mudane axmed madoobe uu ku dhawaaqay aad iyo aad baan haddaan nahay ummadda soomaaliyeed degan jubbooyinka boqolkiiba 99 aad baan u soo dhoweynaynaa sababta waxay ku tusinaysaa ummadii haddii ay qayb wax khalado oo qayb ay khalad uu ka dhaco haddii la waayo qof khaladka isaga ahaa saxo oo hagaajiyo oo fikir iyo aqli dheeraad ah iyo waxyaalo kale aanan keenin la helin saare siban cabdi maxamed raadiyaha iyo tv ga city cable magaalada kismaayo